dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan degmada Quljada hoostimaada gobolka Awdal ayaa waxay subaxdii hore saaka ay si wada jir ah u bilaabeen ololeyska wax u qabsa oo meesha looga saarayay guryaha girgidaha ka sameysan ee duugoobay misana muddo dheer halkani ka muuqday. Dumintan guryahani duuga noqday ee saaka ololahani xoogganayska wax u qabsa lagu duminayay waxa ujeedadiisa ay ku sheegeen dadka deegaanku mid bilicda degmada Quljeed lagu qurxinayo. Qaar ka mid ah wax garadka dhalinyarada iyo haweenka kala duwan ee ku dhaqan degmadaasi oo gacan ka helaya maamulkaas oo halkaasii warfidiyeenada kula hadlay ayaa waxay si wada jir ah baaq ugu direen dadka iska leh guryahani duugoobay ee cariishka ka samaysan in sida ugu dhaqsiyaha badan u soo dhistaan, waxayna qurbajoogta deegaankaas ugu baaqeen inay ka qayb qaataan dib u dhiska iyo bilicda degmada Quljeed. Sidoo kalena waxay baaq u direen xukuumadda Soomaaliland, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda howlaha guud ee guriyeynta, iyagoona wasaaradahaasi ka codsaday in laga caawiyo qalabka lagu burburiyo dhismayaasha. Dadkani waxay isla xil qaadeen oo isla garteen inay iska baabi'iyaan bahala galeenka ayda iyo waraabuhu ku jiraan oo habeenkii waraabuhu caruurta ugu soo galayo inay iska baabi'iyaan bay isla garteen. Maamulkuna sidaasuu go'aan ku gaaray. Waxaa kaloon baaq dirnay saddex jeer ayaan baaq laga bixiyey, midna lagama soo jawaabin. Iminkana waxaan baaq dheer iyo baaq gaaban baahan u diraynaa ciddii girgid lahayday ha ku calacalin. Hadhow hebel baa la siiyeyo waa la qaatay. Ciddii ceel iyo ciddii maaragtaane yaa la siinay dhisanaysa. Haddii ay u iman waayaan muddo gaaban, haddii ay ugu iman waayaan wax kaga qabsan waayaan. Anagu haddaan nahay dhallinyarta waxaan leenahay kolaba isma dhiibi doono ilaa maalintan girgidda ugu dambaysa aan soo dumino, maalintaan baan gamcayna. Laakiin intay girgiduhu halkay inoogu yaalaan war miya gabayna, intay halkay inoogu yaalaan ma gamcayna annaga intay taa girgiduhu inoogu yaalaan. Maanta waxaan qaadnay 11 bishii 8-aad olole nadaafadeed. Waxaan leeyahay dhammaan wixii nala shaqeeyo dhan ilaahay caafimaad ay nasiiyo, maamulka degmada, haweenka, dhalinyarada, gebi oo qaasha. Waxaan leenahay degmada Quljeed had ninkii guri ku lahaa meel kasta uu joogo ha ka soo qayb galo gurigiisa, ama ha iibsado ama ha dhisto, ama anaguba jagamaliina kii jagalahayn baa qaadanayo. Ka anagaa guri lahayno dhowr ee kota kii deganayn ma soconayso. Imaga waa 2019-kii hadduu Ilaahay dhaho ololaha la qaaday lagama joojinayo. Ninkii guri soo sheegan doono ee iman doono uu imika imo. Wasaaradda howlaha guud iyo guureynta ee Soomaaliland ay khusayso nidaamkani girgida duminta iyo bilicdu waxay ka codsadeen inay codsigaas si degdeg ah uga soo jawaabaan oo ay siiyaan qalab waxay uga baahan yihiin sida cagafyada, iska rogooyinka qashinka qaada iyo wixii kale agab uga baahdaan. Taa waa codsi aan u jeedinayo. Waxa weeye waxaan nin waan u yimaada guryahaas ninkii danaynayow ee meeshaa guri ku lahaayow u imow, dubide dhiso ama jagayso oo se isku rido. Guryada Soomaaliland waxaan leenahay waa maalinta yadi, maanta waa maalinta yadi, waxqabad baan u baahannahay. Halkan waxaa u dhashay bilayska Soomaaliland, waa dadkii aasaasay halkan ay ku dhashee, waa magaaladoodii oo cilmi roob la furu ahaa. Madaxweynaha ugu horreeya la ee Soomaaliland ee laascaanood gaadhina daahir ayaale kaahin buu ahaayo xuduuduhu soo sugayay. Intaa waxaan u dadaalaynay qaranka Soomaaliland sidaan xuduudihiisa shisheeye, sidaan wax uga qaban lahayn dhulka. Annagu taayadii baan ka tagnay oo qarannimada Soomaaliland baan u duulanay. Maanta waa maalintii waxna loo qaban lahaa, gaar ahaan wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Codsiga degmada, maamulka degmada iyo maxaan ku idhaahdaa odayaashu ay soo jeediyeen in lagu soo caawiyo degmada hal cagaf iyo hal iska rogo oo cagafyada wax rare ee la yidhaahdo maxaan ku idhaahdaa caterpillarta nooc la yidhaahdo maxaan ku idhaahdaa shewasha la yidhaahdo, hal cagaf iyo hal iska rogo bay u baahan yihiin. Waxaan ka codsanaynaa arrinta wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta. Arrinkaasi waa codsi weeyaan. Degmada Quljeed go'aankeedii hay isku raacday waad maqlaysaan, odayaashu waxay lahaayeen waad maqlaysaan, haweenku waxay lahaayeen waad maqlaysaan, dhallinyaradu waxay lahaayeen waad maqlaysaan. Go'aan ka midaysan ay ka midaysan tahay waxa weeye girgidaha way ka midaysan tahay.
gurgada ha inay la dumiyo dabadeedna han bixino oo sina cid dhisanayso guljeed degan adeer taasa go'aan lagu gaaray taasa wax taas naga go'aan weeyaan hadaan maamulnahay haday bulshadii magaalada tahay haday odayaashii dhaqanka tahay haday dhalinyartii tahay way naga go'aan tahay inaan bixino gurgidaha haduu ilaahay dhaa markaan dumino inaan hadana naqshadii u bixino inaan injineerka u dirno oo cid kasta oo guljeed joogto dhisanaysa imi ka dadkii guljeed joogay meel aan dhistaan ma ilaahay وعمران حسين آذان وررك مقبايا تلفزيون كعالمي جاي ستار تي في بورما.